saddex hadday kaa xumaato waxaa la yidhi saddex wax kuma tarto. Haddii xiinku kaa xumaado xilli wax kuma taro. Haddii xiluhu kaa xumaadana xidid wax kuma taro. Haddii xabadku kaa xumaadana xoog wax kuma taro. Haddii xiinku kaa xumaado waa yacni xilli roob adiga oo jooga. Haddii saymo uu bixiyo roobku saymihiina ay kuu di'i waayaan xilli roob baa la joogaa, waxba kuu tari mayso. Ilaan waxaa muhiimadda ah ee aad u baahan tahay waa roobka, sidaa awgeed xilli wax kuuma taro. Hadduu xiluhu kaa xumaadana xidid wax kuuma taro. Xaasku hadduu kaa xumaado dadkii qaraabada la ahaa ee xididka ahaa waxba kuuma tarayaan. Ilaan xididku wuxuu xidid ku yahay waa xilaha. Xiluhu kaa xumaadana xidid wax kuuma taro. Hadduu xabadku kaa xumaadana xoog wax kuuma taro. Ma maqashay qof la leeyahay qofkaa waa wadna weynya, yacni waa fulay, isagoo xoog weyn ayuusan lahayn karti uu isaga difaaco waxyaabaha ku soo wajahan. Sidaa awgeed, haddii xabadku uu kaa xumaado xoog wax kuuma taro. Saddex buu talku ku dhaqmaa: nin qaldan qabashadii, nin quman quweyntii, iyo nin qatan waxsiintii. Nin qaldan in la yidhaaho war waa qaldan tahay, waxaan aad ku socotaana wax jira maaha, ayuu talku ku dhaqmaa. Wuxuu kaloo ku dhaqmaa nin quman quweyntii: ninkan waa laga gardaran yahay oo way muuqataa, ama hindi si fiican uu la yimid. In lagu raaco ee la yidhaahdo waxaan aa wadaahay waa sax, ee wixii uu keensaday ama uu ku sugnaa loo awood badiyo. Ayadana wuu ku dhaqmaa nin qatan waxsiintii: nin tolka ka mid a oo baahan. In la yidhaaho nin hebel baa baahane waxaa loo aruurshay wax hala siiyo. Ayadana tolku wuu ku dhaqmaa. Saddex saddex baa neceb: caaqil cadow baa neceb, nin cir weyn ciddiisaa neceb, caasina waalidkiisaa neceb. Nin caaqil ah cadowgaa necebo, ninkani waxa uu keeni karaa maskax iyo awoodo yacni caqligiisa ah oo cadowgaas laysaga caabin karo ama lagu jebin karo ayuu keeni karaa. Sidaa ayuu cadowgu u neceb yahay. Nin cir weyn ciddiisaa necebo, waxaa macquul ah ciddani inay iska tabaalaysan tahay ninkanina uu cir weyn yahay oo wixii oo dhan uu gam ka siiyo uu maaragtay uu xaalufiyo ayaa dhici karta. Sidaa ayaa lagu neceb yahay nin cir weyn. Caasina waalidkiisaa necebo, hadda nin caasiya oo waalidkii war ka yeelayn oo macquul ay tahay iyaga inuu dhibaato u geysto marka loo eego kuwa kale ee baariga ah. Inkastoo waalidku dhashiisa uu iska jecel yahay, si aan muuqaalada caynkana u soo badiyo, leeg saar lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.